shirka Brussels nima waxa loo qabtay Soomaaliya iyaga laga hadlay meel kuma ina lahayn baa oo mar waa isku diiday qaabkii loo qabanayay waayo dowladaha qabanayay waxay door yar inay u arkaan in Soomaaliya mid tahay oo la siiyo wax loo xaltiraya special arrangement war special loo garabay laba dowlad oo istaagay oo nima kuma qabsan halkan aan ku gaabin anagoo jecel aan u tagno waa kala noqon xurad iyo hadana ama sidaa laba dal loogu tiri garay oo wax iyo wax sidoo laba dal oo wax loo qabanay ahaa hadii kale iyaga u dhameeyo inaguna marka aan isugu aran wax hadal doonaa war la garo soo garbo arkay nagu bay gacan marooji dal badan kamay keenin sidii bay ilaahay way waxa tabi door deeqda waxa la yiri lacag lagu qaybinayo ayaa maxay nagu hareena horta deeqda iyo adduunka seesan mayna gubanmadeeyo seesan mayna rabta dadka ee waxaan ugu aasaray inaan dowlad gaar ah marxabaan markaa UA iyo North America lacag ku qaybinaysa nooma taala haddaan anaga toos wax loo siiyo ma qaadana sandaraale cid oo soo martay dadkuna kutisay waata wax ka badan lacag baan u hurray goonimada iyo dalka in dib loogu soo celiyo lixdakaal ku joogay marka taana saasaa lagu sheegno war adduun kama hadlayne qadiyad iyo ish iyo ummad bisilkada laga hadlayaa lacagta idinka leh cidaasiinasaana idinka og waa wixii waa wixii jeebkiina ku jiray anagu mowqifkaasaa loo ninkii nagu caawinayo ee wax nagu tarsanayo ee reeshinareeshni kii kalena waad mahadsantay cidda adduun saas iyadoo halkaa taagan oo caalamku roog yahay oon ku heshiisnahay oon ku kala faasaxsanay waayo anagu wixii la saaray waxaa tegay guddoomiyihii xisbiga oo maanaana weyn nagalama u tashan talakoona lahayn waana waxay nagu cusub waana arrin u baahan in dib looga wado dibba la iska arko arintaas isagii cidii la socotay toona ama kaagba nagula watay xataa maanaan ogeyn inuu baxay isagoo farmaajo la jooga dee ama kaagba noqotay ma dhici karto waa la arki doona wuxuu ay ku duwasay iyadoo taasna intaasaan ka yidhi